ciidamada dadamiska Soomaaliland ayaa qabeenimadii xalay ah xayid ku guuleystay baqtiinta gurshuf beelay oo ku yaala xaafadda Qunyirdaga ee magaalada Hargeysa waxa xusid mudan inaanay wax ku noqonin hanti nafeed goob joogayaashii ku sugnaa goobtaasi ayaa ka waramaya qaabkii dabkani uu dhacay waxana yiraahdeen ka dhacay dab xun baa ka dhacay guri baa ku gubtay sandaqada oo saddex maqsina waxa dabka lagu tuunsan yahay cidii guriga lahayd waa ka badbaaday wax dadii kuma dhiman laakiin waa qabuu shuf beela wixii khasaara dhacay marka arrinta waan ku guuleysanay in laga xakameeyo dabkii ciidanka dabdamiska iyo ciidanka heeganka ee dheedhka anigu Abshir Haruna marka waxaan odhan lahaa dadweynaha waa inay ka foojignaadaan leerarka ambas baxtiyan amba dabka aasan dabka dabdabiska aad baan ugu mahadcelinayaa booliska Soomaaliland waxaan u leenahay wad mahadsantiin waxaan u leenahay ilaahay sidaad noogu soo gubateen garabkiina hagal de walaahi hawlu si fiican bay u fuliyeen laakiin khasaare weyn baan gaadhay oo waxba de maanta faa'iido maba haynaba ما شاء الله سودة وهذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإيشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كونا داو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قايقا حفيز قايقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121